بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل وعن وناكسن داوديال waxaad ku soo dhawaataan xogihii ugu xasaasisanaa ee naga soo gaaray Soomaaliya oo aad kala socotaan bahda TV qodobada aan idinku hayana waxa ka mid noqonaya qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo ka hadlay sax ahaanshaha darajo ka xayuubinta Saadaq John uu ku sameeyay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qodobada kale aan idin hayo waxa ka mid noqonaya xog ku saabsan halka uu ku dambeeyo Saadaq John taliyii hore ee ciidanka booliiska gobolka Banaadir gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal madaxweyne Farmaajo iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dawladda ayaa la sheegaya in cunaqabateenta ay damacsan yihiin beesha caalamka ay saameyn doonto qodobada kale waxa ka mid noqonaya Mareykanka oo shaaciyay tallaabooyin uu qaadayo kadib muddo kordhintii loo sameeyay hay'adaha dawladda federaalka Soomaaliya wararka kale aan idin hayo waxa ka mid noqonaya dad gaaraya 64 qof oo ku dhintay deegaanada Somaliland kadib markii uu asiibay cudurka COVID-19 ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna maanta waxay gacanta ku soo dhigan nin markaasi hore u dilay xaaskiisa warar kale oo ku saabsan weerar ka dhacay gobolka Galgaduud qodobadaas iyo qodobo kale aan idin qarinayo ayaan idinkuga hayaa xogihii ugu dambeeyay ee naga soo gaaray Soomaaliya ee waqti wacan ayaan idin rajaynayaa Ramadaan wanaagsan waan idin leeyahay waa tahay daawadayaal haddii aan ku bilaabo madaxweynaha madaxweynaha dhammaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa sheegay in xeer madaxweyne darajadii ciidanka uu kaga xayuubiyay taliyihii booliiska gobolka Banaadir sareeyo guuto Saadaq Cumar Xasan Saadaq John sida markaasi lagu sheegay qoraal ka soo baxay dawladda Soomaaliya madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale Saadaq John waxa uu ka xayuubiyay wixii xuquuq ah oo ku lahaa ciidanka booliiska Soomaaliya xilka qaadista darajada iyo xuquuqda ka xayuubinta intaba ayaa timid kadib markii uu General Saadaq John sheegay inuu joojiyay kulankii Isniinta loo ballansanaa ee golaha shacabka kaas oo ajandihiisu ahaa ka doodista mooshin la xiriira doorashooyinka haddaba madaxweyne Farmaajo xilka xayuubinta ma sameyn karaa sharcina ma uu leeyahay qaar ka mid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay haddii aan ku hormaro golaha midowga musharaxiinta iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si cad u sheegay in aan madaxweyne Farmaajo xilka qaadis iyo magacaabis uusan sameey karin maadaama uu dhamaaday muddaxileedkiisa sida ay markaasi tilmaameen qaar ka mid ah madaxda midowga musharaxiinta senator Abshir Maxamed Axmed gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uusan wado sharci ah u marin tallaabada uu qaaday ee ka dhanka ah Saadaq John waxaana uu markaasi soo hadal qaaday dhowr qodob oo markaasi oo mid u dul istaagay Abshir Buqaari taliyaha ciidanka booliiska waa in uu magacaabaa guddi anshax oo baara kiiska sargaalkan waxaa sidoo kale ku jira in sargaalka markaasi la dhageysto waxyaabaha maskaxdiisa ka guuxaya iyo sida uu u arko arrimaha siyaasadda waa sida uu hadalka u dhigay Abshir Buqaari qodobada kale ee soo qaatay waxa ka mid ah guddiga waa inuu markaasi ku jira ugu yaraan hal sargaal sare iyo sidoo kale saraakiil kale oo markaasi arintaasi baaristeeda gudaha u gala sidoo kale dadka ka hadlay waxa ka mid ah xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ee dawladda aadka markaasi uga soo horjeeda waxa uu soo hadal qaaday in xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida uu qorayo qodobo dhowr ah isla markaana qodobadaas uu baal maray madaxweynaha Soomaaliya sida uu sheegay sida ku cad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida qodobka 22aad 22aad iyo 23aad sidoo kale 24aad sharciga LR 2 ee soo baxay 1963 waxaa sargaal darajo ka qaadis ciidan shaqo ka joojin ama laalid darajada markaasi lagu sameyn karaa marka maxkamadda ciidamada qalabka sida ay markaasi ku cadeyso dambi markaasi xukun uu ku dhaco September 8 2018 ayaa warqad uu ku saxiixan yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa darajadii ciidan looga xayuubiyay General Cabdalla oo horay u soo noqday taliye ku-xigeenkii hore ee hay'adda NISA warqadaasi oo isla xilligaasi dhaqan gashay ayaa Cabdalla gabi ahaanba waxa looga saaray xubinimadiisa hay'adda NISA ee markaasi uu ka tirsanaa xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in dawladda Mareykanka ay aad markaasi uga niyad jabtay go'aanka ay dawladda federaalka Soomaaliya ku ansixisay
sharci 2 sano markaasi ku kordhinaya muddaxileedka madaxweynaha iyo sidoo kale baarlamaanka. xogayaha ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in marar badan ay ku celiyeen in heshiis dhex mara dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo hogaaminaya doorasho uu muhiim u yahay nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale baraaraha Soomaaliya ayaa lagu yiri qoraal uu soo saaray xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanka. waxaan cadeynayaa in Mareykanka uusan taageeri doonin muddo kororsi aan haysan taageerada saamilida siyaasadda Soomaaliya iyo hanaan doorasho oo hal dhinac iyo sidoo kale mid isbarbaryaac ayaa lagu yiri qoraalka. sidoo kale saaxiibada beesha caalamka ayaa sidoo kale qoraalka waxaa lagu yiri in ay markaasi dareemayaan in xilligan dowladda Soomaaliya ay ku kacday arrin markaasi aysan ka filaynin isla markaana ay ku tilmaameen kalitalisnimo. xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sidoo kale sheegay in fulinta sharciga noocan ah muddo kororsiga uu caqabad weyn ku noqon doono wadahadallada u dhaxeeya madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada. waxay sidoo kale ugu baaqeen in ay markaasi habboon tahay in la isugu yimaado mar kale miiska wadahadalka si looga miro dhaliyo heshiiskii 17 Sebtembar. xogayaha ayaa sidoo kale ugu baaqay hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda inay si degdeg ah ugu soo laabtaan wadahadalka iskuna raacaan waddo markaas lagu xalin karo xasarada doorashada ka dhalatay. waxa uu sidoo kale ku baaqay in dhammaan dhinacyada ay muujiyaan isxakameyn oo horay ay ugu sii wadi karaan wadahadallada xalka looga gaarayo arrimaha doorashooyinka ayaa lagu soo gabagabeeyey. wararka beesha caalamka ayaan ku guda jirnay. dowladda UK ayaa shaacisay in dalalka beesha caalamka kala shaqeynayso qorshe mideysan oo lagu wajahayo Soomaaliya kadib muddo kororsigii ay sameeyeen baarlamaanka iyo sidoo kale dowladda. wasiirka UK ee Afrika ayaa waxa uu sheegay inay markaas aad uga niyad jabeen go'aanka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya uu muddo kordhinta ugu sameeyay hay'adaha kala duwan ee dowladda. mas'uulkan ayaa sidoo kale go'aanka baarlamaanka ay gaareen waxa uu ku sheegay mid aan xal u noqon karin ismarwaaga ka taagan hanaanka doorashada, balse uu markaasi waxyeelanayo kalsoonidii hoggaanka Soomaalida uu markaasi halis ku yahay nabadgelyada iyo mustaqbalka shacabka Soomaaliyeed. waxa uu sidoo kale tilmaamay in marar badan ay ku celceliyeen in ay ka soo horjeedaan hindise kasta oo hogaaminaya doorashooyinka isbarbar socda kuwa hal dhinac iyo sidoo kale muddo kordhin loo sameeyo hay'adaha muddaxileedkooda uu dhamaaday. wararka qaar ayaa sidoo kale intaas waxay ku darayaan saacadaha soo aadan beesha caalamka ay markaasi cunaqabateen ku soo rogto dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii ay ku eedeeyeen in muddo kordhin markaasi aan la isku raacsaneen baarlamaanka Soomaaliya uu u sameeyay hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya. dhinaca kale madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa la sheegay in uu xalay fiidkii saxiixay xeerkii muddo kororsiga ahaa ee dhowaan baarlamaanka Soomaaliya ay waqtiga ugu dareen hay'adaha dowladda. wasiirka warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Cismaan Abuukar Dube ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay in xalay afurkii kadib madaxweyne Farmaajo uu saxiixay sharcigii markaasi ay ansixiyeen xubnaha golaha shacabka. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa caawa afurkii kadib saxiixay sharciga jiheynaya doorashooyinka heer federaal oo baarlamaanka Soomaaliya cod aqlabiyad ah ay markaasi ku meel mariyeen. beesha caalamka qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, saamileyda kale ee siyaasadda iyo ururada bulshada rayidka ayaa aad u diidan muddo kororsigan uu markaasi gadaal ka riixayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. waxaan la ogeen sida xaalka uu ku dambeyn doono. beesha caalamka ayaa ku hanjabaysa cunaqabateen halka siyaasiyiinta ku bahoobay madasha badbaado qaran ay saacadihii ugu dambeeyay iyaguna sheegeen in madaxweyne gaar ah ay ku dooran doonaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. madaxweynahaasi oo loo dooran doono Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo ka tirsan mucaaradka oo iyaguna dowladdaasi ku meel gaarka ee lagu dhisi doono magaalada Muqdisho ka soo muuqan doono. guud ahaan waa naga intaa wararkii iyo xogihii ugu dambeeyay ee Soomaaliya naga soo gaaray oo aad kala socoteen Bahda TV.